notaayada notaaya shabaab leedahay waaye tana waxa qii jara maxay leey notaayada ninkaan oo sheegtay warqadii lagu beeniyay waa tana waa dad dhinacyada xafiiska xeer ilaalinta iyo qareenka difaaciye eedaysanayaal loo heesto geesashada federaalka amni darro iyo kamid noqoshada garab aan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya notaayada magaalada ku taal ninkaas ka been abuurtay inay warqad iyo beer u sameeyso been abuur ay tahay notaayadu cadeynaysa dokumentiis waxa kana ninka notaayada waxa u sameeyay warqadan shabaab u sameeyay certification numbers ay sameeyaan baabuurtay ku sameeyaan wax kasta ku sameeyaan ninka notaaya ku soo cadeeyay warqadan waxay leedahay reference number iyo taariikh ay leedahay oo 6 bisha lixaad 2022 ay ku taariikhaysan tahay reference number lay leedahay maalinta way ku cadeeyay ma ku soo cadeeyay ninkaasi sarkaalka ilaa hortaala tan maxaa ku taariikhaysan warqadan meesha markaa warqad akhri akhri warqad akhri xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku soo eedeeyay inay ka qayb qaateen falal amni darro oo ka dhacay deegaano ka mid ah dalka. General Cabdullaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in eedaysanayaasha lagu xukumo xukun ah xamrigaha ku furto. Midba doorka uu lahaa shabaab ku lahaa eedaysanaha kuwaad oo dhalashadiisu Tanzanian ay tahay wuxuu ku dhashay Tanzania. Soomaaliya waxa uu soo aaday sifo sharciga kuma soo gelin. Wuxuu soo maray tahriib. Wuxuu u soo aaday inta badan ajaanibta dalka timaada oo shabaab iyo argagixiso la qadarta waa dad dambiye dalkoodii kasoo galay ama dambiye kale kasoo cararay sababta oo ah markii 12 sano uu joogay shabaab uu ka tirsanaa oo muddo intaa leeg uu dagaalo iyo ka qayb galay sida uu qiraalkiisa ku qiraayo waxaa la yaab lahayd inuu yiri waxaan u bedelinayaa shabaab waan fikirkoodii inay diinta ku khaldayeen oo dhibaateynayaan dadka waan arkay waxaan u wareegayaa Daacish ma ahayn diin saxa waxa uu yimid fakar diimeed oo saxa sababtoo ah tana la adkaatay tukala muu ku laabta dalkiisa hadduu tani uu arkay wixii inaysan fakar diimeed oo saxa aysan oolin muu dalkiisa ku laab maa taas waxay muujinaysaa meel u laabtaa inaysan diin ee soomaaliya hadba qaab shaati bedelasa uu ku joogo kan kale soomaali buu ahaa wuxuu ku dhashay Boorame Sweden buu tahriib inta ku baxay uu galay dalka Yurub sharci buu ka helay nasiib darrey noqotay in sharcigii uu helay iyo xoolihii uu shaqaystay uu fakar khaldan ugu adeego wuxuu soo diray lacag $100,000 oo deyn uu ku soo qaatay dokumentiyadeedii maxkamaddan la wareegay sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in labada eedaysane lagu xukumo ciqaab u qalanta oo ah madaxaha ku furto cabsidaayna si aysan ummadanba u dhibaataynin maxkamaddu waa mahadsantay qareenka eedaysanaha ayaa dhankiisa ku doodaya buqaad waa dad go'ay oo hubaysan oo meel taagan oo dadka laynaya oo dadka diyaaya oo meel fadhiya nin buuraba ka yimida inta lacag dhiibtay beer loo geday afgooye la geeyay beer lacag degdaa beerti gatay ee lacagta ku tacbalaha haddana Sweden ka jiriyey ee hooyada u yimiya soo laabtay in la yidhaha buqaadaata inta lacagta laga dhaco buqaad maxay tahay ma hubaysanahay musoolo ma watay midda ma watay qora ma watay lacag ma watay gaashaan la sare xasan cali nuur shuute guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda soo xiray sheegayna inay go'aan ka soo saari doonto maxkamadda dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal baduuro xamis katim iyo cabdiraxmaan nuur yuusuf intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso cabdiraxmaan cali siisi warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya